بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعانا واناكسان داود ديال هالكان و SMS صومالي تيفي حرمتي سار دحي مقدشة كسور داوادا قوضا بدا اوغو دور كحولان برامش كان محا عصب فافاينا ديرادا وكسوا بحي يدقال لادقو عيدا مدى الدولاد دي كوة ديگان كو اسقرب صنايا ايو حمنا كتر سنة للشباب كو نحمري ديگان نو كتر سن قبل كا قل قدود يسو كلي حدكي وداقان لابدا قبل يشبه لا دحي ايا قل قدود وركو قدن بيه iyo dagaaladii ugu dambeeyay halka ka dhacayaan dawada barnaamijkeena ku soo gudbi doona soo kale waxaan eegi doonaa dawladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgal gaar ah oo ka dhacay deegaanka ka tirsan Galgaduud iyo Mudug lagu dilay xubno badan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab soo kalena lagu burburiyay gawaari qaraxyaha Al-Shabaab ugu talagaleen inay ku weeraraan fadhiismada ciidamada dawladda ee kulliin deegaanka koonfurta gobolka Mudug warar ugu dambeeyay ee bayaan ka soo baxay dawladda iyo howlgalada iyo wararka ugu dambeeyay howlgalada guud ahaan ayaa mudawada barnaamijkeena ku soo gudbi doona soo kale waxaan dhigi doonaa hadii alaawlada idmo reesaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barana wuxuu muqdisho uu kula kulmay danjiraha dawladda Vlan u qaabilsan Soomaaliya isagoona kala hadlay si dawladda Vlan ay garab weyn ama taageer weyn ka geysanayd dagaalka ka dhaca Al-Shabaab ee dalka ka soconayo soo kale waxaan eegi doonaa oo si guud u dul isaagi doonaa barnaamijkan inta ku jira war ku dambeeyay ee Mareykanka Qasa iyo dagaalka Israa'il iyo Falastiin u dhaxaya halkii wax marayaan dhinacyada kala marayaan dalalka caalamka oo qudhooda la kala saftay labada dhinac ayaan daawadeel barnaamijkan ku soo gudbi doonaa hadii haa la awood leh idmo qodobada iyo kuwa kale ee ku daawad doonta barnaamijkan daqada soo aadan hadii haa la wada idmo shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya Beko waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airport-ka Aden Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah. isku soo noqon wanaagsan daawadayaal waa isniin 9ka bisha 10aad October sanadku waa 2023 u diyaar garoobay intii hore aad ku daawateen faafayntooda oo dhameystiran haylmaamin idan inaad naga soo wacdo WhatsApp nambarka shaashada kaga muuqda adigoo markaa ka aragtay dhiba karo qodobka doodaya maxaa looga baahan yahay dawladda Soomaaliya ama mowqif noocee ah ayaa looga baahan yahay dawladda Soomaaliya marka loo eego dagaalka Israa'il iyo soo kale Falastiin go'aan noocee ah ayaa looga baahan dawladdu inay qaadato la xiriirta dagaalka Falastiin iyo soo kale Israa'il la xiriir adigoo markaas soo wici kara WhatsApp nambarka shaashada kaga muuqda isla markaana marka aragtay ka dhiibe karta qodobka dooda dalay dibad meesha jeedi soo kale laylinka ayaa soo wici karta 69417 ama 69417 halka ay naga soo wici karta WhatsApp nambarka shaashada kaga muuqda adigoo markaa daawade dalay duu meesha jeedka aragtay dhiba kara qodobka dooda oo ah go'aan noocee ayaa laga fadhiyaa dawladda inay ka qaadato dagaalka u dhaxay Falastiin iyo Israa'il maadaama dalalka caalamka ay la kala safteen dhinacyada ee Falastiin iyo soo kale Israa'il aan ku bilaabay faafayna dheerada waxay ka soo baxayaan dagaal geysay qasaaro kala duwan oo Al-Shabaab ciidamada dawladda Soomaaliya kuwa deegaanka ku dhaxmaray deegaanka ka tirsan Galmudug iyo soo kale Hirshabelle wararka imaanaya deegaano saga degmada Galcad ee bare gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in halkaasii dagaal adag uu ku dhaxmaray ciidamada deegaanka iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab dagaalkani ayaa wuxuu yimid kadib markii ciidamada deegaanka ee ka baxay deegaanka Ceel Cali Axmed ee gobolka Shabeelle dhexe ay weerar ku qaadeen gobol la sheegay in Al-Shabaab isku urursanayeen oo ku yaala deegaan lagu magacaabo Ceel Jawle oo isagu hoosaga deegaanka Budbud ee degmada Galcad ee bare gobolka Galgaduud saraakiisha hoggaaminaya ciidamada deegaanka waxay sheegeen in ujeedka howlgalkaanu ahaa mid qorsheysan isla markaana ay sheegeen inay ka warheen in xubno ka tirsan Al-Shabaab ee deegaankaasi isku urursanayaan ayna qorsheeyeen inay weerar ay ku qaadaan fadhiismada ciidamada dawlad iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Shabeelle dhexe oo gore deegaanka Ceel Cali Axmed ciidamadu xugta ay helaan kadib ay kuwa deegaanka ay ku baxeen isla markaana weerar adag ay halka ay ku qaadeen sidoo kale saraakiisha waxay sheegeen in qasaare ay gaarsiin Al-Shabaab oo dhimasho dhaawac ah waxayna soo kale ay sheegeen in burburiyeen goobyalka Al-Shabaab ay ku lahayeen fadhiisinka ay iska urursanayeen soo kale hoggaamiyasha ciidamada deegaanka oo gaaminay ee weerarka ku qaaday Ceel Jawle ee dowladka deegaanka Budbud ee bariga gobolka Galgaduud ayaa soo kale waxay sheegeen haatan in ay kaabi ku hayaan deegaanka Budbud iyo soo kale degmada Galcad
iyo deegaano kale ee gobolka Galgudub barigiisa dhacaa isla markaana ay sheegeen in halka howlgallo kala duwan xalay ilaa iyo haatan ay ka wadaan ujeedkuna ay tahay in dib loogu laabto deegaanada dhacaa bariga gobolka Galgudub sidoo kale wararka ka imaanaya xadkii wadaagaan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Galgudub iyo qayb ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka isgaroobsan iyo saacadi la soo dhaafay howlgallo xoogan ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo xadkii wadaagaan labada gobol isla markaana ay wareysay degmada Runigood oo halkaas howlgallo kala duwan ciidamo ay ka sameeyeen saraakiisha ciidamada dowladda waxay sheegeen in ujeedka howlgalladan ay ahaayeen kuwa qorsheysan isla markaana lagu doonayo in maalmaha soo aadan dib loogu laabto deegaano dhaca bariga gobolka Galgudub halkaas ujeedku iyo ciidamadu in maalmaha soo aadan dib ugu laabtaan maadaama kala hore ciidamadu ay ka soo baxeen muddo bil ka hor ah kadib ciidamada gudaha ay sameeyeen balse saraakiisha ciidamada dowladda ee kuwa deegaanka waxay sheegeen maalmaha soo aadan halka ay ku laaban doonaan iyadoona halka uu furimaad dagaal gobolka Shabeellaha Dhexe socdaala kala duwan ku marayo taliyaha ciidanka dhulka Kornadeex Cabdi Cabdulle iyo mas-uuliyi kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya maamul kir Shabeelle kuwaas oo furimaad dagaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ciidamada dowladda kuwa deegaanka ku dhiirigelinaya sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay howlgallo saacadii la soo dhaafay ka dhacay deegaanka ka tirsan koonfurta gobolka Mudug dowladda Soomaaliya bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in howlgallo qorsheysan oo ka dhacay deegaanka ka tirsan koonfurta gobolka Mudug lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkan iska kaashanayeen ciidamada dowladda kuwa deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah laga sameeyay deegaanka Shabeello oo dhaca koonfurta gobolka Mudug halkaas oo kala hore dagaal adagu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka iska raabsan ee xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab bayaankan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in howlgalkani ahaayeen kuwa qorsheysan isla markaana lagu burburiyey gobol Shabeellaha ay ku lahaayeen sidoo kalena gacanta lagu dhigay gawaari ay lahaayeen Al-Shabaab isla markaana u adeegsanayeen qaraxida ay qorshadu ahaa in weeraro ay ka geysaan fadhiisimada ciidamada dowladda ee koonfurta gobolka Mudug sidoo kale halka howlgallo kala duwan ciidamo ay ka sameeyeen ay ku guuleysteen in gabi ahaanba qorshe Al-Shabaab halka ay ka lahaayeen ciidamada ay ka hortageen iyagoo iskarabsanaya sidoo kale bayaan ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in haddana howlgallo kala duwan halka ay ka soconayaan deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug maalmihii la soo dhaafay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo kala duwan waxay ka wadeen deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe halkaas oo socdaalo kala duwan ay ku marayeen taliyaha ciidanka dhulka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulada Galmudug Hir Shabeelle iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ujeedkana uu ku sheegay in maalmaha soo aadan gabi ahaanba Galmudug Hir Shabeelle laga saari doono dagaalamayaasha Al-Shabaab iyadana madaxweynuhu oo muddo laba bilood kadib uu ka soo tagay magaalada Dhuusamareeb oo dalka dibadiisa aaday iyadana filla Soomaaliya sheegtay in hoggaanka howlgalka si ku meel gaar ah lagu soo dhiibay hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor isagu hogaami doona howlgalka inta uu ku laabanayo halka madaxweynaha Soomaaliya حسن الشيخ محمود ولو حد دوان يسمر مش كما حق أصوب قيبي صهرين كي معنا يا شاشة دا تي في اس ام اس حردي سردحين مقدشة داودة واسم نمبر كا شاشة دا كان قم مقضى ياد نقا صويق اكرتا عم بالله لينكا ادو مركا كارك تدي بكا رقاب كدود دا ياه قوان نو عيا لغو باين دولة دا اني قاداته اما ايكا قاداته دا قال كا فلسطيني سوك لإسرائيل ايجادو دلالك عالم كا قاركود اي لكالا سفتين لنا عيدا Israa'il iyo sidoo kale Falastiin dawladda go'aan noocee ah ayaa looga baahanyahay arintaas inay ka qaadato WhatsApp nambarka shaashada kaga muuqda ayaa daawaday marka soo dhici karta dalay dibad meesha joogto adiga marka qodobka dooda aragtida ka diiba kara markana daar eegno ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa uu ku qaabilay danjiraha dawladda Finland ee Soomaaliya ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa uu ku qaabilay danjiraha dawladda Finland wuxuuna kala hadlay xiriirka labada dalka dhexe ee Soomaaliya iyo Finland iyo wada shaqaynta xoogan ee Finland ay la leedahay Soomaaliya ra'iisul wasaaraha ayaa ugu horreyn wuxuu kaga mahad celiyay dawladda Finland taageerada ay siiso dawladda Soomaaliya isagoona sidoo kale danjiraha kaga warbixiyay halka uu marayo dagaalka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee dalka ka socda isla markaana hormuud u tahay dawladda Soomaaliya iyadoo kaashanaysa dadka shacabka ra'iisul wasaaraha ayaana sheegay in dawladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabka ay bili la soo dhaafay guulo ay ka gaartay dagaalka ay kula joogtay dagaalamayaasha Al-Shabaab isla markaana sidoo kale uu kala hadlay sidii dowladda Finland ay kaga qayb qaadan lahayd in taageero lala gaaro dadka ku sugan deegaanada iyo degmooyinka laga saaro Al-Shabaab iyo kuwa la doonayo in laga saaro
isla markaana bulshada dhibaateysan loo gaarsiibaa ama wax lagu wax loo qabto dhanki saddex jiraa Vlan ee Soomaaliya ee maanta rais sare la kulmay ayaa wuxuu sheegay in dawladda Vlan ay mar walba ka go'an tahay garab istaaga dadka Soomaaliyeed iyo dawladda intaba isla markaana kaalin leh xal ay ka geysato doonto sidii caawimaad loo gaarsiin lahaa dadka ku sugan deegaanada iyo degmooyinka laga saaray la shabaab iyo kuwa la qorsheeyay in dawladda Soomaaliya ay ka saarto maalmaha iyo soo kale bilaha soo aadan dajira ayaa sheegay in mar walba dawladda Vlan ay ka xoog saari doonto si Soomaaliya ay ka gabixdo dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira raisara xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa muddooyinka la soo dhaafay wuxuu kulamo kala duwan oo xafiiskiisa uu kula qaadanay danjiriyaashii soo kala safiirada dawladda Soomaaliya caalamka u fadhiyay Soomaaliya kuwaas oo kala halay dardar gelinta howlgalka ka dhaca shabaab iyo sidii kaalinta ay ka qaadan lahaayeen iyo sidii caawimaad dadka dhibaateysan loo gaarsiilayo ku sugan deegaan laga saaray shabaab iyo kuwa la qorsheynayo in laga saaraba markaana waxaan eegi doonaa aan dul isaagi doonaa wararka ugu dambeeyay ee marka qasa halka wali waxa maalintii saddexaad ku dagaalamaya ciidamada hubaysan ee Hamas ee Falastiin iyo sidoo kale militariga Israa'il wararka ugu dambeeyay ka imaanaya qasa ayaa sheegaya in duqeymo iyo sidoo kale gantaalo dhinacyadu ay halka isku weydaarsanayaan isla markaana ay ka dhasheen qasaare kala duwan oo dhimasho dhaawac leh oo laba dhinac soo kala gaaray iyo sidoo kale burbur halka ah intaba dagaalka oo galay maalinta saddexaad ayaa la soo warniyaa in ciidamada hubaysan ee Hamas ay duqeymo iyo gantaalo ay ku garaacayaan magaalooyinka ay ka dhex dagaalamayaan iyo goobaha kale ay ku sugan yihiin ciidamada militariga Israa'il halka Israa'il qudheedana ay duqeymo iyo gantaalo ay ku garaacayso goobaha mareykanka qasa halka wararka imaanay waxay sheegayaan in dhinacyadu marmar ka dambeysa gantaalada ay isugu adeegsanayaan ay sii xoogaysanayaan waxaana soo warnayaa in magaalooyin dhaca koonfurta ee dhulka la haysa Israa'il ay soo kale mareykanka qasaba ay ciidamada hubaysan ee Hamas ay gantaalo ay ku garaacayaan isla markaana soo kale ay ku sugan yihiin magaalooyinka qaarkood ee gacanta ay ku hayaan halkaas ay ka dhex dagaalamayaan soo kale rais wasaaraha dalka Israa'il Netanyahu oo ka hadlay dagaalka markala maanta wuxuu sheegay in wali xaaladu ay tahay mid qallafsan oo adag isla markaana ay ciidamada Hamas ee Falastiin ay halkaas ay ka dagaalamayaan isla markaana soo kale uu sheegay in ciidamadu mar walba ay diyaar aanba heegan ugu jiraanba si weerarkaas loo soo afjar lahaa balse wuxuu sheegay inuu soo weerarkaas aqoon wuxuu ku tilmaamay maadaama uu sheegay inuu yahay mid kugu adka ee sanadaha sanadihii la soo dhaafay soo maraba Israa'il waxaana warku ay sheegayaan in qasaaru uu sii badanayo isla markaana dhinacyadu ee qasaare kala duwan marka dambeysa ay guulo ay kala sheegayaan waxaana soo warnayaa in Israa'il qasaaraha dhimasho ay kor u dhaafay ilaa 800 halka dadka ku dhaawacmay ay gaarayaan 2000 iyo abaf sidoo kalena dad kale ilaa iyo hadda la laayahay oo baadigoobku ay ka soconayaan meelaha qaarkood oo aysan dagaaladu ama gantaaladu aysan ka soconin halka sidoo kale Hamas qure la sheegay in qasaaro uu soo gaaray oo dhimasho ah halka sidoo kale dhaawac uu jiro waxaana ururka Hamas oo kale marka la dagaalkaasi maalin saddexaad gal waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen ba dad Israa'il u dhashay oo idigu shacab generaalo iyo soo kale saraakiil isugu jira soo kalena ay sheegeen inay gubeen taangiyo badan oo ay lahayd dawladda Israa'il waxaana soo kale ay sheegeen in aysan haatan ka hadli karin halka ay wax marayaan isla markaana aysan soo bandhigi karin qasaaraha rasmiga ay gaarsiin Israa'il balse ay sheegeen in dagaalka markuu soo dhaaf meermo ay guul ay ka gaaraan kadib ay la wadaagi doonaan warbaahinta caalamka iyo soo kale tan gudaha ee dalkaasi Falastiin ay sheegeen in ay la wadaagi doonaan soo kale wararka ka imaan waxay sheegayaan in shacabka reer Israa'il ay bilaabeen in ay isaga qaxaan gudaha dalkaasi iyadoona sawirro laga soo qaaday garoomada ay muujinayeen ba kororka dadka doonaya in halka ay ka cararaan si aysan dhibaato kaga soo gaarin gantaalada iyo dagaalada ka soconaya koonfurta halka dalkaasi waxaana shacabkaani oo aad ay u buuxdhaafay garoomada ay ugu doonayaan in halka ay ka cararaan isla markaana ay aadaan dalalka Yurub halkaas oo ay nafsadooda ula baxsanayaan waxaana soo kale jirta in dalalka caalamka qaarkood ay ka haleen durbaba dagaalada ka soconaya koonfurta ee marka qasa halkaas ay ku dagaalamayeen ciidamada Israa'il iyo soo kale xoogga hubaysan ee Hamas ee Falastiin waxaana dawladda ka hadlay kamid ah Qatar, Turkiga, Iran, Saudiiga, Mareykanka iyo soo kale dawlado kale waxaana Qatar oo ka hadashay arrintaasi gaar ahaan Ameerika dalka Qatar oo si qadka taleefanka loo helay madaxweynaha Falastiin wuxuu sheegay in Qatar ay mar walba ay garab taagan tahay sidii guusha ay u gaar lahayd Falastiin isla markaana gabi ahaanba ay loo soo afjar lahaa dhibaatooyinka halka ka soconaya
waxaanu soo kale amirku u sheegay mar uu qadka talaafiga kula hadlayay madaxweynaha dalka Falastiin in mar waliba qadar ay kaalin muuqata ay ka geysanayso in ciidamada Falastiin ee Hamas ay guul taariikh ah halka ay ka gaar lahayn waxaanu soo kale sheegay in mar walba ay diyaar u tahay garabka iyo gargaarka in loo fidiiso kale gurmad degdeg ah ay u fiin doonto dadka dhibaato halka ay ka soo gaareen oo dhimashada iyo soo kale midka dhaawac iyo burburka intaba soo kale amirka dalka qadar oo qadka talaafiga kula hadlay madaxweynaha wadankiisa wata ayaa sheegay in aysan Israa'iil haatan ay lahayn awood ay ugu babac dhigtaba awoodda Hamas ee lala yaabay isla markaana dunidu dhan ka yaabisay oo dowladihiina ay la fajacsan yihiin waxaana soo kale dalal ka hadlo kale ka mid ah Iran waxaana dowladda Iran gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda dalkaas isagu qudhis ka lahayd dagaalka saddex maalin jirsaday ee ka soconaya Qasa wuxuu sheegay in Hamas ay guusha ay gaari doonto isla markaana sidoo kale mar walba uu garab u fidiyay dowladda Falastiin iyo sidoo kale Hamas ay ka guulaysan lahayd dagaalka ay kula jirto Israa'iil sidoo kale Turkiga ayaa ka mid ah Saudiga dalalka taageerada u muujiyay dowladda Falastiin oo ayuu ka soo horjeesaba Israa'iil qudhay sidoo kale Mareykanka wuxuu ka hadlay dagaalka wuxuuna sheegay in gurmad military oo sii doona Israa'iil si ay kaga adkaato xoogga hubaysan ee Hamas oo Mareykanku u yeeray inay yihiin ISIS-ka bariga dhexe isla markaana sidoo kale oo Mareykanku uu sheegay in taageero military oo awood leh oo sii doona Israa'iil waana arrinta hadda lala yaabay in Israa'iil sirdoonkeeda oo ahaa mid kuwa adduunka ugu awoodda badan in uu ogaa waayay xogta ah in Hamas ay duulaan inta la eg ay ku qaayiso sidoo kale dalal kale ayaa jira oo Shiinuhu qayb ka yahay oo sidoo kale dhexdhexaad ka noqday arrintan isla markaana ku baaqay in wax waliba miiskooda halka lagu dhameeyo dhinacyadu ay xal rasmi ah ka gaaraan isla markaana isxakameeyaan balse Hamas ayaa ku doodaysa in ay Israa'iil qirato guuldarada xanuunka leh ee ka soo gaartay dagaalka saddex maalin soconay ee Hamas dagaal yahanadooda ay halkaa ka wadaan inta wixii ka dambeeyana ayuu go'aan ay ka qaadan doona dagaalkani joojinaya in kale balse Israa'iil iyo raysaarahooda waxay ku adkeysanayaan inay soo afjari doonaan ama guud ahaan guul ay ka gaari doonaan dagaalka halkaa ka soconaya si kastaba ahaatee dunida caalamka ama caalamka oo dhan ayaa haatan la yaaban dhibaatada iyo sidoo kale dagaalka ka soconaya Qasa iyo sidoo kale qaabka Hamas ciidamada hubaysan ay gudaha u galeen meel derbigaas uu ku wareegsay isla markaana ay derbi ay ka gudbeen saana ay duulaanka ku qaadeen ilaa iyo haddana ay kala dhex dagaalamayaan magaalooyin waaweyn oo koonfurta dalkaasi dhala isla markaana ciidamada Hamas ay gudaha ugu jiraan halkaas oo la sheegay inay ka dagaalamayaan isla markaana gantaalo ay ka ridayaan sidoo kale Hamas ay la sheegay inay soo rido dhowr diyaaradood oo ay lahayd Israa'iil isla markaana ay doonayso inay ku duqeyso balse ciidamada Hamas ay ku guuleysteen inay soo ridaan waana tan ilaa hadda halka laga hadalayo isla markaana saacadda la soo dhaafay si weyn dhanka baraha bulshada iyo warbaahinta gudaha tan caalamka intaba ay siyaabo kala duwan ay uga hadlayeen waxaana wararka waaweyn ee saacadda la soo dhaafay taaba arrinta saddex waa dagaalka saddex maalin socday ee ka soconaya Qasa una dhexeeya Hamas ee Falastiin iyo sidoo kale ciidamada militariga Israa'iil iyadoona dalalka caalamku ay la kala safanayaan laba dhinac oo inta badan taageerada ay helayso dowladda Falastiin oo ay dagaalka dagaalka kula jirto halka Israa'iil uu taageerayaan Mareykanka dalal uu ka mid yahay iyo sidoo kale ku Yurubka qaarkood kuwaas oo iyagu sheegaba inay taageeraysan yihiin isla markaana qaarkood xitaa ku baaqay in dhadhaxaad laga noqdo isla markaana ay dhinacyo ay xal rasmi arrintaasi ay ka gaaraan waagag daawada qabiida barnaamijkeena ayaan isla maraynaaye waxaad soo wici kartaa WhatsApp nambarka shaashada kaga muuqda adoo markaa ka qayb geli kara qodobada ama qodobka dood ee markaa ee barnaamijta ka baxa TV-ga SMS markaan ku soo gudbino adoo markaa dadaydood meesha joogta WhatsApp nambarka shaashada kaga muuqda iyo soo kale leelankaba soo wici kara si aad kaga qayb qaadato barnaamijta ka baxa TV-ga oo aragtidaad ka dhiibato adoo markaa qodobkii ama mowduuci markaa miiska inoo saaran barnaamijkeena inta ayaa ku soo koobayaa waxaan u maadnaa qiyaamahad amoor iyo sidoo kale maxamed ayuub oo dhanka farsamada ee kaamirada iyo inoo joogay anan waxaan ay qaasim karaan barnaamijkeena mid lacayna inta dabku kulmi doono say inaad geli amaana ala ha moogaanin mar waliba inaad ku xinaato barnaamijyada kala duwan ka baxa TV-ga SMS adoo markaa jaana soo leena soo wixii kartaa WhatsApp nambarka shaashada kaga muuqda qodobka dooda barka miiska saaran aragtida ka dhiiba kara nabadgelyo
badan ay kulumeystay waxaan qayb ka ahay horumarka. Waxaan ahay fundi waxaan qayb ka ahay horumarka. Waxaan ahay beereley waxaan qayb ka ahay horumarka. Waxaan ahay ganacsato waxaan qayb ka ahay horumar. Waxaan ahay arday waxaan qayb ka ahay horumarka. Salaam Somali Bank waxay qayb ka tahay horumarkaaga. Kami noqo macaamiisha Salaam Somali Bank ku keydso lacagahaaga. Kana baxso si fudud meel kasta oo aad joogtid. Salaam Somali Bank waxay ku fududeynaysaa horumarkaaga.